qodobka tobnaad ee asbaabta rizqiga lagu xasaro waxaa ka mid a alixsaanu ila alkhalqi, inaad addoommada iyo makhluuqa ilaahay aad samafal u samayso, sidaadaba halku dheg yeelo. Halku dheggaagu intaad adduunka joogtaa ahdo, wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun, khayr sameeya waad liibaanaysaane. Nebigu wuxuu leeyahay axabu nnaasi ila allaahi anfacahum linnaas, ilaahay addoommada dhan wuxuu ugu jecel yahay ruuxa addoommada ugu waxtar badan. Kun naafican xaydumaa kunta, meel alla meeshaad joogtaba addoommada ilaahay inaad wax u tarto iyo makhluuqa ilaahay isku day. Ha sugin in wax lagu diro iyo waxan qabo, aduu istiro noqo, xildhibaan noqo adugu. Ninka xildhibaanka la yidhaha waxa weeyaan ninkii uu dhibaya dadkan dantiisa ay dhibaysa ee u istaagaya, ninkaasaa xildhibaana. Ummaddu xilma dhibaan bay u badan tahay. Xildhibaan noqo oo istir oo dadkan anfac. Rabbi nabiguna wuxuu leeyahay allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih.